dhagaysteen doon da wadiyaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay ee ugu xasaasan waad ka daawanaysaan Hage media qodobada warkeen aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo markale ka carooday talaabo uu qaaday reesul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble breaking oo fariin digniina oo diray Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka soo baxay kulan ay yeesheen mucaaradka iyo waliba reesul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hoggaar ayaan ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ka fikirayaa inuu ku adkeysto qodobadii burburiyay shirki afisiyooni budlaana si la-yaab leh ayay uga hadashay shirka uu ku baaqay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii ay tahay markii ugu horeysay waadna soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso waa maalinnimo khamiis ah taariikhduna waxay ku beegan tahay 29ka bisha abriil sanadka 2021 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ku hormarnay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu diiday in muddo kororsi uu sameysto madaxweyne Farmaajo wuxuu bilaabay tallaabooyin si weyn uga careysiyay madaxweynaha iyadoo iminka uu qaaday tallaabo ay ku weeliyaan Rooble Cali Guudlaabe iyo Qorqor taasi oo sii kala fogaanaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajana ka dhigaysa laba shaqsi oo siyaasadda si weyn ugu kala fog war lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta helayaan ayaa sheegaya in aragti ahaan si kala fogaanayaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii xulafada la ahaa ee kala ah ra'iisul wasaare Rooble Qorqor iyo Cali Guudlaabe Xuseen xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Rooble Qorqor iyo Cali Guudlaabe ay si cad uga hor yimaadeen in xiisadda Muqdisho ay mar dambe isku daydo dowladda in hanan ciidan ay u adeegsato ayna ka go'an tahay inaysan si kastaa u dooneen in xiisadaas ay dib u soo laabato ay hortaagan yihiin saddexda mas'uul oo war saxaafadeed ay soo saareen talaadadii ku diiday mudukararsiga Farmaajo ayaa la sheegay inuu ahaa go'aan ay ku mideysan yihiin oo baajay weerar qorsheysan oo madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa ay dejiyeen oo ku aadana in la weeraro dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ee ku sugan Muqdisho sidoo kale xog aan ka helnay kulankii dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la isku raacay in loo midoobo inaan la aqbalin dagaal dambe oo ka dhaca Muqdisho iyo weerar ay ciidamada dowladda qaadaan sida xogta ay muujinayso go'aanka ayaa dhabarjab weyn waxa uu ku noqonayaa madaxweyne Farmaajo aadna u wiiqaya awooddiisa sababtoo ah magaalada qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa qabsaday ciidamo ka soo horjeeda dowladda iyada oo mowqifka Rooble Qorqor iyo Cali Guudlaabe uu ciidamada kale ee hawiyaha ah ee ku jira dowladda ku sii dhiirigelinayo in aysan dagaalka ka qayb qaadan taas oo qaar badan oo ka mid ah ay horay u diideen dhinaca kale waxaa la filayaa in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho hogaamiyaashooda ee waa kuwa mucaaradka ee iyaguna ay hadlaan ayna sheegaan inta Farmaajo uu kursiga isku dhejinayo in magaalada aysan ka bixi doonin kahor go'aankii Rooble Qorqor iyo Guudlaabe Farmaajo ayaa la sheegay inuu faray saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska inay soo afjaraan ciidanka diidan mudukararsiga ee ku sugan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in soo afjaro ciidanka diidan mudukararsiga ee ku sugan aagga u dhow madaxtooyada gaar ahaan debka Siigaale Bermuda Taleex iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Howlwadaag xaafada ka mid ah Howlwadaag sida shanta geed agadhiig iyo agagaarka sayidka ayaa subaxdii talaadada lagu soo daadiyey ciidan badan oo ka mid ah kuwa dowladda waxaana xigay hanjabaad uu ka dib jeediyey wasiirka amniga xasan xundubey jimcaale oo sheegay in ciidamada musharaxiinta ay soo dhex geli karaan alqaacida iyo daacish hadalkaas ayaana la rumaysan yahay inuu hordhac u ahaa qorshaha weerar oo dowladda ay diyaarisay laakiin saacado kadib ra'iisul wasaaraha ayaa diiday hadalkaas iyo in weerar lagu qaado dhammaan mucaaradka halka Qorqor Cali Guudlaabe iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna ay si cad u diideen in Farmaajo mudukararsi uu kusii jooga dalka haddaba waxaa sii kordhaysa cadaadiska madaxweyne Farmaajo uu kala kulmayo guud ahaanba beesha caalamka Mareykanka ayaa fariin digniina u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka oo ugu horeeyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan
dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha Farmaajo iyo golaha shacabka in ay degdeg u baabi'iyaan sharciga muddo kororsiga ee la meel mariyay 12kii bishan sii dhamaanaysa ee Abriil. Qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yiray dowladda Mareykanka waxay qiraysaa ballanqaadka uu madaxweynaha Farmaajo sameeyay 28kii Abriil ee ah inuu dib ugu laabanayo heshiiska 17ka September una degdeg u bilaabayo wada hadallada hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka in ay degdeg uga howlgalaan baabi'inta sharciga muddo kororsiga 12ka Abriil. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaare Rooble iyo hoggaamiyeyaasha Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay diidaan muddo kororsigana lagu soo dhaweeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay degdeg u kulmaan si ay u dhameystiraan hannaan doorasho oo heshiis ku dhisan una qabtaan doorashooyin baarlamaanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan iyada oo saldhig looga dhigayo heshiiska 17ka September. Dhammaan hoggaamiyeyaasha waa in ay meel iska dhigaan damacooda siyaasadeed iyo khilaafaad danta shacabka darteedna ay wada xaajood u ku galaan niyad wanaagsan iyada oo aan lagu xirin shuruudo ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga Soomaaliya iyo kooxaha hubeysan inay dhinac u leexdaan ayna ogolaadaan in wada hadallada siyaasadeed ay ku bilowdaan jawi ka madax bannaan rabshado iyo cabsigelin. Sii socoshada dagaalada waxay keliya oo ay sii xumeynaysaa xaaladda shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ku qasbaysay madaxweyne Farmaajo in gabi ahaanba uu iska iloobo in muddo 2 sano ah uu ku sii sugnaado xafiiska sida uu ku doodayo golaha shacabka 12kii bishan in ay u hirgeliyeen qorshahaasi. Haddaba waxaa soo baxaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay uu kala hadlay musharaxiinta isku heebta yihiin ee beesha hawiye ee xaalada xasaasiya tan iyo markii uu qaatay go-aanka culus ee ka nixiyey madaxweyne Farmaajo. Kulan saacada qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabeelle iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan mideeg musharaxiinta oo ay weheliyeen xildhibaano ayaa lagu lafaguray xaaladda dalka iyo isbedelada siyaasadeed ee dhacay 24 ee la soo dhaafay. Kulanka oo ahaa mid ku yimid dalabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kana dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ugu horreeyeen dhacdooyinkii iyo qalalaasii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo sidii xal looga gaari lahaa. Waxay madaxdu isla garteen dhowr qodob oo saldhig u noqon doona in amniga magaalada Muqdisho laga shaqeeyo iyo sidii dib loogu noqon lahaa doorashadii lagu heshiiyey ee 17ka September. Waxaa qodobadii laisla gartay ee lagu heshiiyey baahiyey wasiir ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo shirka ka qayb galay isagoo sheegay in shirka uu guul ku soo dhammaaday lagana wada shaqaynayo sidii xal looga heli lahaa in mar kale magaalada aysan ka dhicin iskahor imaatyo kale, in laga shaqeeyo xasiloonida caasimadda iyo sidii ay dib isugu soo noqon lahaayeen dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho. Wasiir Al Cadaala ayaa intaa raaciyey in labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo dib loogu noqon lahaa doorasho ku saleysan 17ka September 2020 heshiiskii la gaaray si loo qabto doorasho laisla ogol yahay. Madaxdii ka qayb gashay kulankaas oo midowga musharaxiinta ay qayb ka ahaayeen waxaa kasoo halkaasi kasoo muuqday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cusuble, Mustaf Dhuxlow, Qoorqoor Guud Laabe iyo xildhibaanada mucaaradka. Waxaana si weyn u jira tuhun weyn oo ku saabsan in Rooble uu qorsheynayo in uu la sameysto guud ahaanba isbaysi aad u xoogan oo ka dhana madaxweyne Farmaajo golaha midowga musharaxiinta maadaama heeb ahaan ay aad isku xigaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo markaan ugu laabano dib hadalladiisa waxaa soo baxaysa inuu doonayo inuu ku adkaysanayo qodobadii burburiyey shirkii Afisioni ee lagu kala tagay dowladdana ay shaacisay isagoo socda inuu fashilmay. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hoggaansami doona cadaadiska ka dhashay dagaalka ka dhanka
مدوي كان بقاعد وسعودي تا وصلك كويسة إن لبسنا وصنع فيسك وكسي سكنان كرين فرماجو أياغو آنكاس قاطي كدي مركي أي قرب كيسا كبحين ما مول قبليتي دا قلمودك يهرشبه اللي يدو راعي ريزر وزارة روبلي وحانا ودوني مدحوين فرماجو إن قضب الله ميدا كوي شركي أفسيوني وهر ديغو ما مول قبليتي دا أما هشيسك وفشل ميكرو فرماجو أيا مركي oo hadlay habeen hore waxa uu sheegay in sabtida uu hortagi doono golaha shacabka waana talaabo kale oo golahaasi gacanta ugu jirta isla markaana uu ga dhaadhicin doono inay laalaan muddo kordhinta isla markaana ay diidan dhamaan bay heshiiskii 17ka September oo beesha caalamka ay la dhacsan tahay ayna ku dhagan tahay farmaajo ayaa ku celiyay in ay September 17kii lagu noqdo shuruud laan hase yeeshee waxa uu xusid mudan in aanay wax dhibaato ah ku jirin heshiiska 17ka September iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha warqad uu baahiyay uu ku sheegay in wax wada hadal aan la geli doonin oo doorasho toos loo aadi doono taasi oo iyaduna keenaysa in jahwareer ay tahay shirki duusan mareeb 4 Febraayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxa ay hor dhigeen ilaa 3 qodob oo kala ahaa koow arinta Soomaaliland iyo cidda maamulaysa xildhibaanada gobolada Waqooyi laga dooran doono ee doorashadoodu ku dhici doonto magaalada Muqdisho gudiga doorashada lagu muransan yahay oo lagu soo daray xubno ka tirsan dawladda iyo shaqaale sirdoon sida ay sheegeen Jubaland iyo Puntland arinta gado oo farmaajo uu geeyay ciidamo badan oo Jubaland ay dalbanayso in laga saaro si Jubaland gacanteeda loogu soo celiyo waana arrimo la xiriira in madaxweyne farmaajo uu ka jawaabo arinta gado oo farmaajo oo in badan uu ku dhignaa ayaa waxa soo bixisa in wili xal aan loo helin shirkii abriil horaanteeda ka dhacay teendada afisiyooni waxay maamul goboleedyadu ku dareen shuruud cusub oo ay ugu muhiimsanaayeen in farmaajo uu saxiixo warqada uu ku cadeynayo in mudaxileedkiisu idlaaday maadaama heshiiska 17ka September kadib uu waqtiga ka dhacay waxaana sidoo kale ay ku xujeeyeen in uu wareejiyo maamulka amniga doorashada uuna u gacangeliyo ra-iisul wasaare Rooble saddex xilka qaadista taliyaashii qaska wada ee ku lugta yeeshay weerarkii 19ka Febraayo lagu dili lahaa madax hore afar in shirka laga soo qaybgeliyo musharaxiinta mucaaradka maadaama hadda farmaajo uu iyagu la mid yahay oo waqtiga ka dhacay laakiin madaxweyne farmaajo ayaa gabi ahaanba qodobadaas diiday iyadoona sidaasi la mid ah iminka laga cabsi qabo inuu isku adkeeyo gudahan waa naga inta ah baahintiina warka caalamka ee maalinimo intiinu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo.